dhaqiiqada kooban kadib halkan oo agroonka injineeriyadiisa ay dhacay degmada Abdicaziz ee gobolka Banaadir waxaa laga baasan doonaa kun ciyaareedka xiisaha badan ee sida aadka loo sugayo kaas oo ah finalka tartanka xiisaha badan ee General Dawood iyadoo kooxaha kubadda cagta dekedaha isla midka kooxda kubadda cagta jaalayaasha Elman ay wada ciyaari doonaan ciyaartooda labada kooxood ee dekedaha sidoo kale kooxda kubadda cagta Elman ayaa gudaha garoonka soo xadiray iyagoo goob joog ah marka deeqto goor dhowna bilaaban doona marka deeqto kul ciyaareedka xiisaha badan sida aadka loo dhowr sugayo ciyaartooda labada kooxood iyo taageerayaasha labada dhinacba diyaar ay yihiin iyadoo garoonka Konis daqiiqado kooban kadib laga baasan doono kul ciyaareedkan waa midka sida aadka loo sugayo finalka tartankan oo ah mid aad u xiisa badan General Dawood waxa galabta ku hardegmi doona labada kooxood ee kala ah Elman sidoo kale kooxda kubadda cagta dekedaha iyadoo koox waliba ay doonayso sidii ay gacanta kaga dhigi lahayd marka deeqto una noqon lahayd championiska tartanka xiisaha badan ee General Dawood daawade adigoo qiimeynaya labada ciyaarood ama kulamadii ay soo ciyaareen labada kooxood ee dekedaha sidoo kale kooxda kubadda cagta jaalayaasha Elman galabtii aad isleelahay way ku guuleysan doontaa tartanka xiisaha badan ee General Dawood ma dekedaha mise kooxda kubadda cagta ee Elman qaybtoosa commentiga fikirkaaga nagu reeb